Hello, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa telefishanka TBT wa TV si toos ah wada uga soo gala si uu idinku siiyo macluumaad ku saabsan caafimaadka iyo emergency-ga oo ku bixi doona luqado kala duwan. Aniga iyo adigu si wada jir ah waxaan uga wada socon doonaa waxyaalaha ugu dambeeyay coronavirus. Week kasta Twin Cities Public Television-ku waxa uu wareysi la qaadan doonaa dadiyo khabiir ah iyo dadiyo haya macluumaadka coronavirus. Broadcast-kan magaciisa waxaa la yiraahdaa Almanac oo waa broadcast TBT ADCC. Maanta waxaan idinku adeegi doonaa sidii qof oo anna aan idii turjumi doono barnaamijka Almanac. Soomaali ayuu ku bixi doonaa, idinkuna waana daawan doontaan March 6 ayaanu idii soo gudbinaynaa barnaamijkii Almanac ee coronavirus. Galab wanaagsan dhammaantiin, waxaanu idii soo gudbinaynaa magacaygu waa David Gaylord. Fursad baanu siin doonaa maalin kasta oo Jimco ah si aad wax uga ogaataan xanuunkan fayraska. Maanta waxaa la helay qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay xanuunka fayrasku. Si toosa ayaanu hawada ugu jirnaa si aan idinka wacyigelino ama macluumaadka ku saabsan. Nagala soco, email noo soo dir. Dhammaan macluumaadkayga iyo halkaad noogu soo diraysaa hoos bay ku xusan yihiin. Waxaa inala jooga dhakhtarkii oo ka socda Minnesota Health Department iyo Dr. Craig. Mahadsanidiin dhammaantiin labadiinaba, aad ba u mahadsantiin. Aynu ku bilaawno warkan degdega ah ee aynu maanta helay. Hagaag, waxaa la og yahay ilaa iyo hadda qof beeshan ah oo da'diisu ilaa iyo 70 tahay oo ku socdaalayay cruise. Waa qofkii ugu horreeyey laga daweeyo gobolkan u dhashay coronavirus ama COVID-19. Waxaa lagu arkay calaamado ku saabsan xanuunkan. Way wacaan. Waxayna yidhaahdeen waxaanu saarannahay cruise. Dadyowgii u heelanaa caafimaadka ayaa markiiba helay. Markiiba waxay geliyeen qol. Deetana waxaa laala wixii lagaga hortegaya protection ha ayaa markiiba la siiyey si aanu dadka kale u gaarsiin. Nasiib wanaag. Aad umuu xanuunsanayn qofkani. Gurigiisa la geeyey. Waana la ilaalinayaa. Coronavirus-ku. Bal xanuunkan sida uu u fidayo dhakhtarka ka wareysan doona. Dr. Greg. Lix wiik kadib socdaalkoodii ayaa la ogaaday inuu xanuunkan ama fayraskan hayo. Su'aal baan hayaa. Ma weydiin karaa? Yaa u sheegay qofkan cruise-ka saaran inuu xanuunkan qabo? Sidee lagu ogaaday? Bal noo sheeg. Si fiican looma garanayo, anigu ma hayo warka, laakiin qofkan waxa calaamadihii lagu arkay markay March February 25-keedii. Waxaa la ogaaday inuu qofkan uu qof kale xanuunka ka qaaday, deetana wayna soo waceen. Si aanu macluumaadka dadka ula wadaagno. Xanuunkan bal noo sheeg dadka ma qabowga jirka qabtaa, ma qandhaa qabataa, ma sidee bal qofka loo qabanayo? Calaamadaha bal noo sheeg.
وحليدي هرقب كو ولا كالاقادي شري وانا حنون كو دو هرقب كا لكن كعولوس يينو تجابين انا محاسل لغا تجابين ايا شلاي طوالا مركي وركن دق دق اهي وقبل كو كنا واقعي وحا دوضة فرابضان بال ايجا ياس دي لايساقا باريا هلكي لايساقا باريا بل وحيالها سونا بالاسوي ديي تانا انا وحن كود دالي الناس سيدي انو بابلغا وسو قد بين لهاي وحلالا وحي كسابسن دمان داد يو وكا ايمان ايا سعودالكا ايمان ايا دالكا كسو قد بيا كمي تهي چاينا ها ايو ساوت كوريا ايو كرين ايو ساوت كوريا ايو چابان Japan maha door case ba lagu arkay oo dadku ay isugu gudbiyeen waxaan aad iyo aad uga warwarsanahay dadka ka imanaya dhamaan goboladaas oo dhan ee laga baqayeen xanuunka qabaan waxaan sidoo kale aad u xiiseynaynaa in aanu dhamaan dadkaas oo dhan baadno oo pneumonia-du ay ka mid tahay وحنون آدي آدو دران مركو حنون كتشوغو ولي هاد لما قرن يسدي لو داوين لها ولا ايغي يا غفكو بلسدو حنون كرن يو مالها حنون ايه بكاس داد كاد مركا عسبت الكا تشوغان داد فرابضان فرابضان باي دي عافمات كا قادان مانكا لقرر يان كي ساح دها لكن dad fara badan bay obeshan ah dhaqtarka ku shaqulay marka waa arin runtii aad u yara adag balan weydiiye Gary dadka immunosuppressant-ka haddaa leedahay immune system-ka waa dadka immune system-kooda uu sidaa yahay inu qofku hygiene ka saxda ah bartaa fiican sida gacmaha la dhaqayo wax inta ka duwan oo yani prevention hada lama hayo inu qofku gacmaha iska dhaqo inu markuu hindhisayo hindhisada hoos u dhigo waxa aad noo weydiinaya maska gabaalkan la yiraahdo afka laga shado diya dadka oo dhamaan ma iyo isticmaalayaan talow dadku ma isticmaalayaan laakiin dad yoga ee shaqaalaha caafimaadka isticmaalaya maskiga qofka laftiisa guriga jooga xanuunku ku dhacay waa inuu isticmaalaa waa qofka iyo qofka xanaaneynaya labada bal maxaynu ku ognahay in dadka uu saameynta ku yeelan karo xanuunkan iyo ilaa heerka uu gaari karo dhammaan shaqaalaha caafimaadka waxay ku qasbayaan patient-ka in ay isticmaalaan maska waxay ka codsanayaan in ay isticmaalaan dhammaan patient-ka si ay u hubiyaan xanuunkan inaanu cid kale ugu gudbin N95-ka ama maskigu waa muhiim buu qofka xanuunku ku dhacay iyo qofka haqaba labadaba bal haddaba aynu eegno shaqaalaha ama madaxda gobolka iyo waxa ay ka yidhaahdeen shalay toole xanuunkan iyo sida uu u fidi karo bal waa kanana la daawada Minnesota waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay inuu ina soo gaaray xanuunka coronavirus hal qof oo reer Minnesota ah dhammaan waan u mahadnaqayaa dadyowga ila shaqaynaya xaaladan degdega ah ee soo cusboonaatay marka aynu la soconno dhammaan shaqaalaha gobolku in ay xidhaan maskiga si aysan cid kale ugu gudbin waxa aanu si toos ah halkan idinka soo gudbinaynaa dhammaan macluumaadka ku saabsan qofka ku dhacay xanuunku
ilaa hadda waxa aanu ognahay ama aanu ogaanay qof baa xanuunkan uu ku dhici karaa qofna kuma dhici karaa qofka haddaba uu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus dadka qaar markuu sidaa ugu dhacaba xanuunkiisu uu daran yahay dadka qaar waa caadi dadka qofba waasi waa dadka uu aada ugu dhici doonaa waxaa ka mid a dad iyagu dadka waaweyn oo iyagu marka uu ku dhaco aan iska xijin karin waxaynanu aada ugu dadaali doonaa inaanu ka hor tagno dadka nugul sida dadka waayeelka ah caruurta waxaynu ka wada socon doonaa hawada si toosa si aan idinku soo gudbino macluumaadkii u dambeeyey ee ku saabsan xanuunkan coronavirus gobolka minnesota shaqaalihiisu aad baan ugu faraxsannahay inay arrintan si toosa uga howlgaleen markii ay xaaladaasi soo korodhay haddaynu nahay reer minnesota waxa aynu ku dadaali doonaa sidii aynu ugu horeyn u caawin lahayn qofkaas waxaanan idii sheegi doonaa dhammaan macluumaadka ku saabsan waxan haddiiba aad calaamado noocana isku aragto guriga joog dabadda ha u soo bixin maaskigaana xidho xanaanadiisa iyo daryeelka fayraskan dhammaanteenu inagu wada culus yahay uu inagu cusub yahay laakiin hadba aqoonteennu inta ay gaadhsiisan tahay waanu dila wadaagi doonaa waxaynu u diyaar garoobi doonaa maalmaha soo socda sidii aynu isaga difaaci lahayn xanuunkan waxaanu dusha u ridan doonaa in aanu arrintan ka dadaalo bal ku soo dhawow qofkan mahadsaned governor maanta waxaa la caddeeyey in kayskii ugu horreeyey ee qof qaba xanuunka fayras uu gobolkan waxa u dhashay ramsey county waa nin maalin socdaal ku tegay isagoo isticmaalayay cruise waxaana lagu arkay xanuunkan mahadsanadiin waa shalay toole stateku markii uu ku dhawaaqayay xanuunkan ma dhaba inaanu caruurta ku dhici karin xanuunkani waa china lagu arkay dhowr inaan caruurta ku dhici karin laakiin weli lama hubo weli lama hubo waa la hayaa china gudihiisa hal kays oo caruura laakiin inuu caruurta oo dhan ku wada dhici karo lama hubo laakiin inta badan da'da ilaa iyo hadda dadka la hayaa waxa weeyaan dadka waaweyn xanuunkan cidda u daran yahay waa dadka waaweyn yaa xanuunkan isku gudbin kara maad qofka weyn ma qofka yar qof kasta sidee loo tijaabinaya ama loo tastigaranaya qofka qaba xanuunkan inta badan inuu waxaa laga yaabaaba negatif noqdo oo aan xanuunkaba laga helin sidee buu qofka xanuunkan qabaa looga ilaalin karaa dadka su-aashu waxay tahay dadku markay xanuunkani ku dhaco ilaa iyo inta uu xanuunkani hayo sidee baa loo daryeelayay ma qol baa lagu haynayaa ma sidee baa loo daryeelaya dalalkan uu xanuunkani ku badan yahay xanuunkan aadka looga helay ma ku weydiin karaa ma laga yaabaa inaanu qof uu hayo la yidhaahda maba hayaba waxaa la yidhaahdaa jinis had iyo jeer ilaa iyo hadda dee kan la haya waa ka ugu wanaagsan ama testiga ugu fiican
wax cadayna uma hayno weli arinta. Laakiin waa muhiim had iyo jeer qofku inuu faytamiinadiisa qaato, inuu qofku qof caafimaad qabo noqdo. Taasi waa mar walba waa shuruud ah, qofku inuu caafimaad qabo. Algorithm and maxaad uga jeedaa algorithmka bal maxaad uga jeedaa noo yar cadee waxaanu u malaynayaa in casescan la hayo ilaa iyo hadda in markiiba ay communityga u gudbi kara xanuunkani haddii aan annaguna waxaanu aad uga warwarsannahay in uu bulshada markiiba ku dhex fido. Isticmaal berigii waxaan xasuustaa 2009 waxaa halis ahayd in uu markiiba ku fido bulshada dhexdeeda. Way adag tahay runtii, runta marka in haddii tusaale ahaan hal qof iskuul lagu arko in la kontroolo. Waxaa jira caruur cuntada ka cunta iskuulka, tusaale ahaan haddii uu iskuulkii wax ku dhaco ama qof qabo, markiiba qofkiisaas uu ugu fidaya. Bal ka warama dadka socdaalaya airportka tegay, bal ka warama iyagana, soo markiiba ma fidin karaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dadku inayna socdaal ba sameynin waqtigan adag ee lagu guda jiro. Ha u duulin, horta gaar ahaan weliba gobolada uu ku dhacay iyo dalalka uu ku dhacay, qofku inaanu uba socdaalin waa qasab. Bal adigu ka dhakhtar ahaan arintani ma kaga hadashaa dhakhtarka gudaheeda, bal arintan nooga war. Waanu ognahay inuu xanuunkani magaalada ku jiro, waan la ogyahay inuu dalka dibaddiisa laga keenayo, waanu ognahay dadaal baanu ku jirnaa. Si kastuu ku iman karaa xanuunkani, si kastuu ku iman karaa. Saadaashu way xun tahay runtii, way ahlays tahay. Waa in aad looga diyaar garooba. In laga diyaar garooba arrintan masiibada waa waajib ka dhakhtar ahaan qof kasta. Wiigagii ugu dambeeyay waxaanu maqlaynay in qofku gacmihiisa dhaqdo oo uu si fiican oo si aada u dhaqo gacmihiisa si uu uga badbaado dee xanuunkana. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhakhtarka iyo gabadha ka socota MDH, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiin. Ninkana waa Dr. Mark. Sidee loo dhaqaya gacmaha? Bal na tus sida ugu wanaagsan ee loo dhaqi kara gacmaha. Ma ilaa marka hore la kordhiya temperature-ka biyaha. Had iyo jeer biyo diirran iskaga farxalo. Sanad u dhaqaysaa saasa waxaad ku shubaysaa saabuunta. Bal eeg sida aan u dhaqayo farahayga. Si fiican u eeg saan u dhaqayo faraha saas wada dhex geli dhammaantood. Cidiyaha hoostooda haddana suulka u kaalay farfar u dhaq. Haddana sacabadaada sidaa u dhaq. Ma qaadanayso 20 daqiiqadood wax ka badan. Balaag deetana biyahaad ku shubaysaa waad ku sii deynaysaa. Haddana gacmahaad qallajinaysaa, waraaqdaad qaadanaysaa waad iska qalinaysaa adigoo gacantaada ku haya waraaqdii. Waa inaad gacantaada bahasha
dadka ka hadna baye qacmaha ku dhaqan doono ku dhici doona hadii aan warqad iskaga qaban qacanta deena xalum ku saasaabo ku fidi kara markiiba maalintii ilaa imisa jeer chair baad samayn kartaa walaal sheeg war mar kasta waa inuu qof ku dhaqaa mar kasta hadaad wax cunto mar hadaad qof taabato hadaad weynaad si digtooni aad u digtoonaato kuma salaamayo bal laakiin aan falaxashaa waan u malaynayaa in dadka badankoodu inayna si fiican gacmaha u dhicin bikaas oon iska garanayna dadku intay biyo isku shubaan bay ka yacan tani waa waxa weeyaan badbaado bulshadeen communityga waa in aynu si fiican communitygeena uga wacyigelina arrinta gaar ahaan sida ugu wanaagsan dadku u farxalan karaan maxaad samaysaa imika bal noo sheeg markaad dadka booqanaysa ma eeg waan eegaa dadka ilaa 70 jirka ah aad uga shakida xanuunka maxaad samayn leed dadka u badan ee u dhimanaya xanuunkani waa dad yowga waa yeelka dadka ugu faraha badan ee china ku dhintay waa dad waayeel ay u badan yihiin xanuunkan aan qaadi karin bal wax yar nooga sheeg arrintaa waa suuragal waxaanu marar badan waxa ugu badan dadka u dhimanaya waa dadka china jooga hadda dad iyagoo kale ee iyaguna ku dhimanaya isla gobolada china uun ka tirsan waxaa kaloon aragnay dad badanoo iyago laftooda u dhinto dowlado kalea waxaa laga yaabaa qof xanuun hore qabay ama aan horeba u xanuunsanay xanuunkani ku dhaco laakiin dadka waxaan leenahay indhaha kala fura dadka aanu ilaa hadda lahayaa dadka aadka looga cabsi qaba waa dadka waaweyn ee markiiba u dhimanaya ee aadka looga baqanaya laakiin dhammaanteen waa inaynu digtoonaana waa in aynu digtoonaa gabadh baalkan naga soo wejisay xanuunka hargabka ama fluga iyo xanuunkan coronavirus labada ma hal mar mowan nagu wada dhici karaa ma isku mid maya waa laba xanuun oo kala duwan sidee bal xanuunada iyo calaamadaha lagu kala garanayo bal labadan xanuun noo yaro kala saar waxaanu eegaynaa calaamadaha qofka bal xumadina hayso inuu qandha hayso waxyaalo noocaas oo kale ah marka ugu horeysa iyo qofkan dareen ahaan bal jirkiisu dareemaya bal wax yar wax nooga sheeg bal noo sheeg qofkan wax u maleyn maa inuu su-aasha fahmay su-aasha maa fahmay igu soo celi ma haynaa wax qiyaas ama aynu ka qiyaas qaadano xanuunkani dadka inta uu hayo hadda ama laga qaadi kara halkii mar bal maxaad u malaynaysaa bal noo sheeg waxaan u malaynayaa ilaa hadda inta aynu ka ognahay xanuunkan waa xanuunkii ugu halista badnaa eena soo mara waxaa macluumaadka aanu haynaa sheegayaan qofkii markii wuxuu gaarsiin karaa hal ilaa iyo laba qof waxaa suuragala xataa inuu 15 qof mar hal mar keliya wada gaarsiiyo haddiiba uu qofkaasi ku dhowaado ama laakiin waxaa haddaba la daawacay waxaa la daawacay 10 case ee ugu dambeeyey ee Maraykanka waxayna heleen
إلا إيو بغول كيبا أفرطن يشن وحي يعني إن وقفه مركيبا وجود بنكرا إن داد يوفر بضن بل هذا أجلس تأكل كورن أنا قف حنوم كعبة أما كي كذا كتشر أو ستوف كأكتيسة and بل كورن مركي بام حنوم كم خوسة بودية ما مركي وقاس ها ها إن بل بنت هكذا لا بل هذا أينو أن ها وحبا صارت صاص بدنيان ونقول دعين بل شوية فربضنا وارهنتي كساف سنوان وين المستقبل كان يذكرها وحينا هلا دور سكن وحنا برامج كانوا قبلنا بكوس ذيك هوبا لما انت باوبا هن وحنا نقص صوي عكرتاه 651 لابا لابا سقال هل أفر سادح إبر سياد معلومات ديري أو هشيت وإن عاد هل كان نقلص عطاه tbt.org/coronavirus ديار بان اون هاي ان اينو كهذا الله حنون كان ان بلان وحد داوني سين علم ناي سبيشل او كغه هلينه كورونا فايروس دي اد بدو مهاتين تين ان هلكان نغا داوتين مانتا وان كو فرحسن هاي وحان رجينيا ان اد نلا وداغي دونا حقته اوغو هبون اي اوغو صحسن كوميونيتيغا برنامج كان وحيدي سكن يي بابليك سيرفيس كا اوكي على توين سيريز تلفزيون سان بول نيبرهود كيدا نات ويكن وحلا دا اس بي ان ان وحا انيغا يدو كوبا ان دي كيغا تغينا سدا يو نبت غليو وحانو جعل لهي ان اد كومنت كينا نوغو ريفتان برودكاست كان فضلا ايميل كا اما tbtnow@tbt.org اد ايه اد بقوا مهتنتهين انا مضاوتين